السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن رونهان تعالك السلام يا مدحضة هلك جوكتا وقوه الرئيو قدوميها عبد الرحمن محمد عبد الله أهنا مرشحة قدوميها قولها وكيل لده عبد الرسال خليف يدمان هوغان كحسبقة مروهين يمضى يالبا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن هلك سيقارة وغا سلام يا maanta halkan hal qof oo gobolnimo lagu tilmaami karo oo boqolkiiba boqol ah gobolnimada uu qof ah waa Cabdulqaadir Xaaji Ismaaciil jirta. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Aniga awoowuhu yahay intaan iminka siyaasadda ku jirayna arda baan u ahaa, wax badan baan ka bartay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa waxaan Cabdulqaadir ka bartay inuu Ilaahay ugu anfaco intaan siyaasadda ku sii jiro haddii Ilaahay raado insha allah. maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhda geli doonta, waa maalin xisbiga wadani dhabo cusub jeexi doono dimuqraadiyadda iyo hanaanka xisbiyada Soomaalilan. maanta shirkeenna iyo natiijada ka soo baxda waxay shacbiga Soomaalilan tusi doontaa in xisbiga wadani yahay xisbi basal oo haldoorkii Soomaalilan ina joogto, ina ku soo socoto. hadalka siyaasiga maanta halkan waxaa inooga jeedin doona madaxda gudoomiyaha iyo gudoomiyaha golaha wakiilada, laakiin waxaan halkan ka bixinayaa warbixin yar oo kooban oo ku saabsan xisbiga iyo taariikhdiisa. xisbiga wadani waxaa la aasaasay 2011kii, waxaana aasaasay siyaasiyiin hormuud u ahaa gudoomiye Cabdiraxmaan Cabdillaahi Cirro. waxaa xisbiga wadani loo aasaasay in waddanka ka abuuro isbeddel siyaasadeed oo ku dhisan sinaan iyo cadaalad, rajo iyo mustaqbalna u abuuro bulshada reer Soomaalilan. muddadii xisbiga wadani jiray waxa uu ka qayb galay doorashadii koowaad oo ah doorashadii ururnimada oo ugu soo baxay xisbinimo, kuna guulaystay golayaal deegaan iyo maalaro. doorashadii labaad ee xisbiga wadani gala waxay ahayd tii madaxtooyada ee 2017-ka, taasoo uu ku guulaystay codadka inta badan gobollada. doorashadaasoo xisbiga wadani helay wax ka badan 40% codadka guud ee wadanka oo dhan, waxa ay muujisay inuu xisbiga wadani yahay xisbi kobcaya oo horoo socda. intii ka dambeysay doorashadii 2017-kii waxa uu xisbiga wadani sameeyey dibu-habayn aad u baaxad weyn oo ku sameeyey habka maamulka, maaraynta siyaasadda, iyo guud ahaan habmaamulka xisbiga. waxa uu abuuray nidaam maamul oo si fiican u hana qaaday, waxaanu tababar iyo tayayn u sameeyey shaqaalihiisa, waaxaha maaliyadda, saxaafadda, cilmi baarista. waxa uu abuuray hab xog ururineed oo kombuyuutaraysid ah. waxa kale oo uu hirgeliyey qorshaha xubinnimada rasmiga ah ee membershipka xisbiga. isbeddelka maamul ee uu xisbigu sameeyey waxay si fiican uga muuqatay hannaankii hufnaa oo uu galay doorashadii isku sidkanayd ee 2021-kii May ee dalka ka dhacday, doorashadaasoo ahayd doorashadii saddexaad ee uu xisbigu galo muddadii uu jiray. waxa uu xisbigu ku guulaystay 30 mudane, taasoo ka dhigtay xisbiga ugu ballaadhan golaha wakiilada, wadadana u xaadhay inuu hanto shirgudoonka gudoomiyaha golaha wakiilada oo maanta fadhiyo walaalkeen saaxiibkeen Cabdirasaaq Khaliif. Cabdirasaaq Khaliif, turkigu nagaga maqnaa hawl buu ku jiray. waxaan aad iyo aad si qalbi ugu mahadnaqayaa idinkana aan doonayaa inaan saaxiibka u tuntaan dadaalka uu u galay inuu shirka ka soo gaadho iyo culayska ay ku ahayd. waxa kale oo xisbiga wadani ku guulaystay 80 kursi oo ka mid ah kuraasta golayaasha deegaanka iyo mararada 4 magaalo oo ka mid ah 6 magaalo waaweyn oo ay caasimadu ku jirto, kalena Hargeysa, Buurama, Laascaano iyo Ceelagaabo. caasimada Hargeysa ahayd meelihii doorashadii 2017kii
لقد قلناستي حسب قوتني أيو كبشوين كسمياء وحانو كقلناستي كراستا وقبضاني قولها الديغانكا عاصمتها وحكرا حسيد مدن لمدي مشرح وقعدك بدنا قلناشا ديغانكا وكيلدا إنا يهايين حسب قوتني حسب قوحة وحرمو شقيلالا كل يهاي دمان قبلوضا دلكا وحكرا او اوديسان لامها دبدا دلالكا يوكا فرانس جرماني فنلاند بلجيم نوروي سويدن هولان يو اس اي يا كندا يا دما بدن او كلا بريغا دخاي افريكا با كاميرا دما لامها سو مانتا شركان اي نغالي جوغان ارغوين بتلوا وحان رنتي سيغارا اوغو مهاد نقيا ارغوين كلامها دبدا oo iyadoo lagu jiro xilli adag oo covid 19 kiya u soo safray halkaas ay fadhiyaan iyagana waxaan jeclaan lahayn saxad loo tumo lagu soo dhaweeyo waxa uu xisbigu si joogto ah hadda u qabtaa shirarkiisa golaha dhexe waxa kale oo xisbiga wadani kor u qaaday ka qayb qaadashada haweenka ee siyaasadda isagoo xisbiga wadani uu yahay xisbiga kale ee hoggaankiisa haween ku jiro haddana la hubiyey in ugu yaraan laban haweenahi soo galaan hoggaanka si kor loogu qaado ka qayb qaadashada haweenka ee siyaasadda iyo hoggaaminta waddanka waxa kale oo xisbiga wadani soo saaray dhalinyaro qayb weyn maanta kaga jirta siyaasadda somaliland carriga soomaalidu degtana laga yaqaano oo karaamo iyo sharafba ku dhex leh waxaana dhalinyarada ka mid ah barkad batoon oo sidaad la socotaan hadda xildhibaanka ugu codadka badan xildhibaanada golaha wakiilada barkad iyo xisbiga wadana oo iskaashanaya waxay si dhab ah bulshada u tusaan inaan hanka qofka waxi soo taagi karaa jirin waxaana abuureen iftiin u baxa dadka la habsooco brogaraamka xisbiga waxa uu xisbigu dubahadaan ballaadhan ku sameeyey qorshaha siyaasadeed ee xisbigu rabo inuu dalka ku hago waxaana qorshaha cusub oo dhawaan si gaara loo soo bandhigi doonaa uu ka kooban yahay saddex tiir oo waaweyn oo uu xisbigu mudnaanta koowaad siin doono iyo laba tiir oo kale the big three balas two waxaana kala yihiin saddexda tiir horumarinta dhaqaalaha horumarinta arrimaha bulshada iyo abuurista nidaam cadaaladeed oo dadka reer somaliland ku noolaadaan abuurtana wadajir iyo midnimo ummadeed cadaalad ayuunbaa seesiyasan lagu noqon kartaa midnimada ummadeed ee aan maanta u jeelqabno waxaan hadalkayga ku gabagabaynayaa wadana in badan baa halkan maanta laga yidhi gogashaha ballaadhi oo qalbigana ha waasiciyo wadani markii horeba qalbigiisu waa saxdo ahaa gogoshuna way ballaadhantahay cid kasta oo reer somaliland oo mudanna waa ku soo dhawaanaynaa waxaan hadalkayga ku dhammaystirayaa waxaa qoran oo diyaarsan qorshaha doorashada ee xisbiga wadani ee labada kun iyo labayo labaatanka wax dhul inaga yaalaana run ahaantii ma jiraan waxaan doonayaa inaan ku soo gabagabeeyo oo idinkuna iga daba tiraadaan ciro for 2022 ciro for 2022 insha allah haddii la idhaahdo waa noo diyaar garow xisbigu maanta nidaam ahaan iyo maamul ahaan waa dhisan yahay wuxuu diyaar u yahay inuu doorasho madaxweyne galo haddii ilaahay idhaahdo insha allah higsigiisuna uu yahay maaha inuu badiyo higsigiisu laakiin higsigiisu waxa waaye in 70% codadka reer somaliland u helo dagaalka ugu badan ee doorashada soo socotaana halkay ka dhici doontaa doorkan waa gabeelo iyo xarunta muuse biixi haddii la yidhaahdo insha allah waa maafantiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu yaro sugfaadow waxaan baraarujinayaa aada buu u mahadsanay khadar khudbad aada u qiimo fiican buu inoo jeediyey waa gabagabo qofkii ugu dambeeyey baan doonayaa makarafoonka inaan ku soo dhawey intaanan ku soo dhaweynin waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo haweenweynaha xisbiga wadani oo marwadu hogaaminayso oo runtii tacab badan xisbiga geliyey waxaan doonayaa inaan baraarujiyo xildhibaanada baarlamaanka oo niman sharaf leh inaanay bixin oo ay fadhiyaan oo ay soo raaci doonaan
قدوميها قولها وكيلة مركو حضليو وحكالون عصانا يا إنا أنا لسورة عين مركو قدوميو حضليو General of the Wadani Party Qadar Hussein Abdi give a speech where he assured supporters that the Wadani Party will pave a new path for Somaliland's democracy. And apart from stating that the Wadani was founded to realize justice and equality in Somaliland, he assured also and expanded that the Wadani expanded its support base in Hargeisa when it lost the election in 2017, sorry. I have here now Saeed Ahmed, who is a former local council member from Bur'o and is also attending this assembly as part of Wadani's delegation. Welcome, Saeed. Okay, thank you, CBA. I'm very happy to attend this assembly, General National Party Wadani. So I hope the beginning for new democracy. We are hoping to win next coming election. So that's why I come to here to support my national party, Wadani. Saeed, why don't you tell us, as a member of the Wadani party, are most of the party members feeling optimistic about winning next year's election? That is a real factors and practice for this Kulmiya party now. He's going to lose this coming election because of there is critical problem is for economic national policy for this country. That's why we want to change for this country new development. As you can see, dear viewers, as I said earlier on, these are feeling of jubilation and of optimism, a lot of optimism from party members and from supporters alike. I have here a former Kulmiya party supporter, and well, you can just have it from the horse's mouth. Why don't you tell us, why defect from Kulmiya support? Why take away your support from Kulmiya? Thank you very much, first of all, thank you for having me. When Kulmiya came to power, particularly when Musa Bihi came to power, the situation of the country got from bad to worse. Inflation has soared. Basic food commodities have increased in prices substantially, and generally the living standards of the people got from bad to worse. We are expecting that Wadani Party will make the life of people much easier. It will also contribute to the to the well-being of the people, and I am also expecting that it will lift restrictions on international flights. The party is going to respect basic freedom, human rights, and freedom of expression and thinking. Also it will respect the freedom of press and journalism. These are the reasons that we have decided to join Wadani Party, and inshallah, and I hope that all kind of that major things will be realized next year. Well, there you have it, a lot of optimism for the Wadani Party, a lot of support, people looking for change, and we're asking, is this really the turning point for the Wadani Party? Is this really the turning point for Somaliland politics as we head into next year's election? Back to you, Abdiaziz. Thank you. I'm not afraid.
aad buu mahadsanyahay burcaawi heestan waxaa sameeyey maxamed sidiiq dhamme walaalkii abwaan heelo waa hees si weyn u sifaysay hogaaminta guddoomiyaha aad buu sharmaanuuna mahadsan yahay halkan qofima iman karayo idinkoo mahadsan khudbadii guddoomiyaha dhegaysanaynaa waxaa ku xigaya guddoomiyaha baarlamaanka oo soo xidhaya oo xubnaha golaha wakiilada ee xildhibaanada bartan jooga soo gelbin doonaan waxaan soo dhawaynaynaa markaa guddoomiyaha xisbiga cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi cumro odkii shacabka ku yidhi nabad aan baa